Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kahin Axmed ayaa saaka kulan arrinta wasaaraddaasi kula yeeshay sheekha caanka ee qaariga quraanka sheekh cabdirashiid cali suufi iyo wafdi culimmada uu hoggaaminayay oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa gudaha Somaliland. Wasiirka diinta iyo waqafta Somaliland sheekh cabdirasaaq albani oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland kulankan maamuuska ee uu sameeyey sheekh cabdirashiid cali suufi iyo culimmada kale ee la oo ay joogaan wasiirkii wasaaradda Maxamed Kahin iyo koox wasiiraha iyo mas-uuliyiin kale oo qaran. Waxaan halkan quraac sharafeed ku sameeyey wasiirka Maxamed Kahin oo uu ku soo dhaweeyey sheekha qaariga ah aa wada garanaysaan sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi oo isaga iyo usradiisa iyo qoyskiisaba dee aa la wada garanayo oo qoyskii qur-aanka ku caanbaxay ee aabihii uu ahaa raggii waddanka keenay marka sheekhii oo halkan ku maraayey socod dacwadeed inoogu yimi ayaa wasiirka Maxamed Kahin ay ilaa aabihii iyo usradoo dhan de ay isgaranayaan ayaa quraac halkan noogu sameeyey sheekha uu ku karaamaynayo anaguna waa kala soo qayb galnay. Geesta kale wasiir Maxamed Kahin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey doorka culimmadu ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo nabadgelyada. Ducadii iyo barakadii siina Ilaahay ha ina siiyo sheekhiyana way inoo ducayn doonaan. Saaka waxba kale umaanaan ballansanayn sheekh iyo culimmada oo la socota waxaan u ballansanayn inaan halkanna ku wada quraacanno dabeedna halkan ay noo yimaadaan sheekhuna wuu ambabaxayaa ijtimaacintiisii badinana uu kala ambabaxay xidhiidhkiiyo barnaamijkaasna wasiirkeennii hore sheekh khaliil baa maxaan ku dhahdaayay waday sheekh waan kusoo dhoweynayna mu'tamarkii hore culimadii ahla sunna waljamaaca kana waanu idinkula jirnay oo inankii wada joognay ee dowladoo dhammina ka soo qayb gashay halkan dee Somaliland xogagaal baa u tihiinuu nabadgelyadeedana culimadeedu qayb bay ka tahay wada shaqaynta iyadii dowladdana qayb bay ka tahay wasaaraddana hagtaana way u joogtaa waxa unaanu ka dadaalaa oo xagga culimada dee sheekh markaa waxaynu u baahannay ba xagga culimmadana in laga dadaalo meel dad muslim hijro nin muslimnaho ku dagaalamaya lamaba garan maayo dee waxa uu doonayo anagu bal waxaynaanu leenna waa inaanu farabadanaya aynu isku lugaduno o berigii hore i saalixyaayo in qaadiriyaabaynu ahayno arrimaheennu dhagdhagaati bay ahaayeen waanu idin soo dhoweynaynaa sheekhuna waa sheekh ayagii de sheekh ismaaciil na waa ka xanuunsanayo isagana waynu ducaynaynaa oo qolada maxaan ku dhahdaayey uu sheekhi ka yahay sheekh ismaaciilna dowladda ilaah iyo madaxweynaha iyo meel walba ayagu way wada haystaan meel howlaha walbana way la galaan de wixii shareecada islaamkaana waynu ku wada dhaqmaynaa inakuna arrimaheenna waynu isgaadhsiinaynaa daaduguna waad noo ducaynaysaan waanan de insha allah bismillaahi alkariim waxay noo baahannahay inaynu dadaalno. Sheekh cabdirashiid cali suufi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey Somaliland in nabadgelyada iyo horumarka muddada dheer ay ku soo caanamaalaysay ilaahay u siyaadiyo. Wasiiradii wasiirka awqaafta iyo wasiirkan wasiir daakhiliya jamhuuriyad Somaliland khayr allah siiyo baa hadalkii iga hormaray. Waxaa hadda aniga ila gudboon waa horta mahadnaq shakhsiyan soo dhaweyntan laga bilaabo airborka markaan ka soo degay golaha wasiiradii iyo meelaha dadka sarsare laygu soo dhaweeyey baabuur qurux badan laygu soo qaaday madax iga hor yimaadeen. Waxaan u malaynayaa waqti isu dhow oo laba usbuuc inu dhexaysay baan yani mid magaalada Hargeysa mar waxaanu u nimid waa nagala qayb galeen wasiiradu iyo odayaashu ee musaabaqat alqur-aan waa bishan u baan sheegaya musaabaqat alqur-aan oo tartanka qur-aanka ah
وقرآن كحفظي شكلية ما هي طبعاً قرأ لغو ترتميو وأما بنعمة ربك فحدث وهي نعمة وينه إلى هالشيء وضن كان وهي إن ترتم قرآن وطبعاً قرأ لغو ترتميو هل كان لغو قبته علمه وينه أدوك أي كشف قيب قرآن أنونا كقيب أن كم ذها لبا أسبوع كدي من أوحى النبي شركي وينا دعوة هي تبليغة أي كل من هل كان دولة هل كان شمالي لأن أي كوضع قيبك الشيء وأنه دريني وناك هل كان كجري عيدا كيو حتى مرورك قرانا شترافك لقوة الشقيني كلا كاسا وكلا خير قباها وأن أمرين وحلقوا إلى صدحية تومن دولة دود باكسو قيب قالي جيرانك كلي ما صدحية تومن دولة دود باكسو قيب قالي خلق الفرابة ورنبا ماشي سويم دعاء ماشي كرد عدي يخير كان ماشي كرد عدي شخصيا نقف والبفرد النوى وقاريسا دلك إيو وضن كان خير باي أطاي بركة أطاي وناك مركا الحمد لله هذه أدبان وفرح سنهاي هرمر أنا أصدحي سقاشن كي بأيوه الرئي أنتي وطن كان سومالي لان برقاء أني متصدحي سقاشن كي وانقل لني وزيرك عبد الرزاق وغالدنا وضع بربرسن وقوري فيه وقوشن جرين ومساجدة أنه سكتك جرية بيها damer baan noo shubayo markaas aan in badan baa la sugayaa inta roobadu ay hoos u fariisanayso biyaha inta yare laga qaadanayo shan qadariyeena iyo waxaan ahaynaa nin magaranaysha masriya iyo ana todoba ku aha marka xaaladu xaal baad dadku taagnaa marka wax badan baa iska bedelay wax badan oo khayr badan baa ilaahay subhanahu wa ta'ala oo kuma nadeystay wadankan oo أن أرانا يوحى كوكا أمني يستقرارك إيو دقناشا إلهي هاو كردي أنه لأنه هاي وحى بساكان وكوذ هاللي نماشي مخايد دهير تلكيار هاك فردينين كقرع عنيني وزير الداخلية هي وزير ديو اسكفر ديوه وح إلا لنا إيه وح دول جوغاي من دا يسجرين أسكر من دا ميرها وكمو مغطي لكيد أمني إلهي باب حيا إلهي باب حيا مركا إلهي بان كبر ينائن نوشي تام يالو عبد الرزاق أحمد أدن تيقى تلفزيون كعالم قاسم نيوز هرقيزة واو أسبوع كيسو في عيسى حيو ما تكيشي سما ما شاء الله سيح معاك كوش بطل واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا